dawladda ruushka ayaa bilowday barnaamijka tallaalka COVID-19 waxaanay ka bilowday xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Moscow ee caasimadda dalka ruushka iyadoo tallaalkani lagu bilaabay dadka halista ugu badan ugu jira in fayrasku ku dhaco tallaalkani ayaa magaciisa leedahay Sputnik V kaas oo ay dawladda ruushku soo saartay bishii August waxaanay shirkadda samaysay sheegtay in waxtarka tallaalkani yahay 95% isla markaana aanu wax saameyn taban oo la sheegi karo ku lahayn iyadoo ay sidaasi tahayna weli lagu wado tijaabo ballaaran kumanaan qof ayaa durba isku diiwaangeliyey si ay u qaataan labada goor ee hore ee tallaalka oo la bixin doono bilowga toddobaadkan oo olole la bilaabayo khubarada ayaa muujiyey walaaca ay ka qabaan xadiga tallaalkan ee uu ruushku samayn karo shirkadda tallaalkani samaysay ayaa la filayaa inay soo saarto 2 milyan oo irbadood oo ah tallaalkan dhammaadka sannadkan duqa magaalada Moscow oo daaha ka qaaday barnaamijkan toddobaadkii hore ayaa waxa uu sheegay in la siin doono dadka ka shaqeeya iskuullada daryeelka caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee magaaladaas taasi oo dadka ku nool magaalada Moscow ay dhan yihiin 13 milyan oo qof duqa ayaa sheegay in liiska dadka la siinayo la kordhin doono marka tallaal badan la soo saaro dadka degan magaalada Moscow ee caasimadda ruushka kuwaasi oo la sheegay shaqooyinkaasi ay ka shaqeeyaan isla markaana ay da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 60 jir ayaa loo furi doonaa bogag internetka ah oo ay isku diiwaan gelin doonaan si ay tallaalkan uga qaataan 70 goobood oo ku yaalla magaaladaasi dadka aan la siin doonin tallaalkani ayaa waxaa ka mid ah dadka 30 maalmood ee ugu dambeeyey dawooyin irbad ah qaatay ama laga helay cudurrada ku dhaca habdhiska neefmareenka sidoo kale iyana waxaan tallaalka la siin doonin dadka qaba cudurrada aan laga bogsan qaarkood haweenka uurka leh iyo kuwa nuujiya Axmed Maxamuud Yuusuf Telefishin Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom